السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد الشبكة كبعية ميديا يا الأستاذ إنجنير حسن محمود يوسف يعشر كي شنات وحين مريني إنه أو كجرني سكودر كي ينقص صباحني وحين مر كان قالينا أفرش كي الأليس كي هرت الأليس ومحي الأليس ومحي الأليس وأفرش وفورمولا فورمولا كالكوليت كرينيسا الأليس كا قيميال kala duwan oo excel ka inoogu jira si aan u helno standard average code average code oo alis code number ka ugu dhaxaya maxalan ba tirooyin kala duwan ayaa soo noqonaya tirada marka alis code marka la isku daro oo loo qabiyo number ka yihiin mean code wuxuu noqonayaa wad garanayna marka mean code wuxuu noqonayaa marka arumo marka inaynu isticmaalno alis kisa waxaan u qoreynaa qaabkan equal average calaamada marka waxaan ka wadaa average keyword kaas ama function kaas waa inaad qoddaa then hadhowdii bracket-ka maxaa gelinaysaa reference-ga xogta meeshay kuugu jirto xogta aad rabtid inaad ogaysid average of the numbers in the cell maxaa waxa weeye celceli cell A2 ilaa A2 alif labada god A2 ilaa A2 alif inta 9 god oo ku jira xogta ku jirta celceli oo waxa weeye iyagoo dhinta isku dadid nambarka intay yihiin hadday shan yihiin inta isku dadid shan u qeybi celcelis noocaas ah ayaa samaynaysaa waxaa kaloo samayn kartaa inaad given number aad celcelisid oo equal average 8.5.4 intaas inaad celcelisid maxaa lambar lagu siiyey caadi lambaro lagu tiriyey oo lagu siiyo inaad celceliskooda samaysid tusaale aynu hadda aynu isku dayno oo aynu baraatikaalka maadaama aynu badanayno aynu aadno okay kuwan iga tirtir waxaan rabaa markaa kuwa inaan soo siiyo waxa loo yaqaano inaan soo siiyo darajooyin masalan ardayga wuxuu keenay darajadaas wuxuu keenay 100 buu keenay kana 100 buu keenay kana 900 buu keenay kana 800 waxa isku keenay kana 400 kana 400 kana taatisteed okay intaan waliska u tagin samtii halkan aan ku dabaqo dheedkaas ama waxaan ka wadaa xogtaas oo dhan aan isku soo dardaro totalka waxaan lagu helayaa equal sum bracket ka fur xaggee ka bilaabaya marka maxaan isku dardarayaa xogta kala duwan maadaama markaan rabo inaan isku daro waxaan samayn karaa inaan sidaas inta ugu qabto inaan saa u soo jiido waxaan kaloo samayn karaa inaan godka xogta ka bilaabanayso god boqolka darajada ugu sareysa xaggee ku jirtaa C2 bay ku jirtaa inaan C2 qoro hadhowdana shift iyo calaamada semicolonka la taabto oo ilaa ah marka aan ku xijiyo taariikhda ama aan ka wadaa waxaan ka wadaa history-ga meesha ugu dambeysay ku jirto waa maxay 7-8-ku ama history-gu waa J waa I2 ilaa inta isugu kay darbaan ku yiri tan hadduu bracket-ka ku xiray inter baan ugu daraya halka marka waxa isoo baxay 1547 ayuu qofkaas u keenay marka waxaan rabaa inaan xogtaan maadaama aan isku soo daray haddana celceliskooda inaan haddana aan dadka u tuso mar 100 buu keenay mar 100 buu keenay mar 900 buu keenay mar 700 buu keenay mar 1000 buu keenay mar 400 buu keenay mar 700 buu keenay tirada tira isku mid ma aha marka waxaan rabaa inaan celceliyo dhaho 100 bay intaas u keenay halkaas aan marka rabaa waa meesha uu socday si aan u celceliyo waxaan dhahayaa equal average ma aad u qoraya average ayaan aad u qoraya then hadduu bracket kan furaya then hadduu sidii isku darkii ba waxaan kasoo bilaabayaa lambarka ugu horeeya iyo lambarka ugu dambeeya C2 ilaa waxaad culisaa ilaa I2 sababtoo ah ku dari maayo total ilaa I2 inta ay galeen then bracket ku xir inaad u saacday inter dhe qofkaas markuu wuxuu keenay 178 ayuu keenay 178 ayuu keenay hadday waxaan sheegnay lambar caadi ah inaad celin karo okay equal average bracket ka fur 8.7.4 lambarada la isyaa rabaa inaad celiskooda caad u soo saaro dan aad bracket ku xiraya dan inter baan dhahaya celiskooda marka muxuu noqday 9.75 buu noqday marka halkaas baynu waxaan ku fahanay average kiina si aan u fahantanayaa rajaynaya okay average kiina fahanteen
ayaa rajaynaya. Waxaan ku xijinaynaa product-ku. Product-ku waa maxay? Waa isku dhufasho. Wax kale maaha, waa wuxuu isku dhufanaya multiplies all the numbers given as argument and retain the product. Waa isku dhufasho. Macna waa maxay? Waa equal product tirada halkaa ku jirta iyo tiradaas isku dhufo. Way okay, in practical ku noqono, misal waxaan rabnaa halkaa 8 baan dhignay, halkaana waxaan dhignaa 9. Inaan labadan isku dhufano rabnaa. Inaan labadan isku dhufano equal hadhayna product. Product. Dan hadhayna 8 iyo 9 kii ku jira i wuxuu ku jira i wuxuu ku jira i 10 buu ku jira i 10 i 10 koma waxaa ku dhufataa maadaama ay isku xigto koma ayaan isticmaalaya waxaa ku dhufataa 9 meeshuu ku jira waa j 10 labadaa tirin buu isku dhufanaya dan hadhayna bracketka ku xir waxaa soo baxay 8,100 wuu isku dhuftay wax kale muu sameyn isku dhufashadii ayuu fududeeyay wuu isku dhuftay okay waxaan ku xijinaynaa power tirada in power la saaro number and power buu ka koobaya numberku waa maxay waa basic number waa numberka baseka ah that can be any real number wuxuu noqon karaa wax walbo number ah powerku laakiin waa exponent waa jibaarane la fuulaya tirada baseka ayuu fuulayaa 5 power 2 marka kombiyuutarku power 2-ga sa uma yaqaano calaamada ayaa uu isticmaalaysaa meeshaad ka isticmaali lahayd power tusaale waa maxay marka rabtid equal power 10,2 ayaad u isticmaalaysaa powerka tusaale aynu dib ugu noqono oo aynu powerka soo qaadano tusaale ahaan xogtan oo kale hadaynu soo koobiyeysano haddii isku dayno inaan xogtan oo kale halka inoo soo dhigto sababta inaan isticmaalna rabnaa inaan isticmaalna ayaan rabnaa tusaale ahaan okay equal power okay equal power tanomaliya okay waxa naga yar xumaado uu kala yaacyaacay kan noqo marka okay marka equal power waa maxay equal power okay maxaan baaranaya 10 power 2 inaan dhaho koma ayaan powerka marka looga isticmaalaa waxaa loo yaqaana computer 10 power 2 then bracketka ku xiriya 100 okay haddana equal power 10 power 4 oo kale caadi saan intaasu buu kuu soo qoraya oo ah isticmaalaysaa okay i9 power 3 haddaynu ku dayno waxaan dhaynaynaa equal power i9,3 waa i9 power 2 power 3 then asu inagu saaraya okay waxaan kaloo samayn karnaa negative bal number negative wata inuu power naga yeelo equal power negative 4 power 2 caadi marka inooga yeelay sababtoo ah powerku marka waa shaqaynaya waa caadi buu shaqaynaya okay waxaan kusii dareynaa oo kusoo gebagabeyneynaa waxa loo yaqaano square rootka xididka equal square root 64 inaynu lambar xididka ka saarno tusaale ahaan equal sqrt waa square root kaloo dhahaa 64 inaan xididka ka saaro waa ka way shaqeeyey waa kaas way shaqeeyey equal sqrt okay negative 64 number negative ah in laga saaro wuu diidanyaa sababto ah number negative ah square root kama baxo sidaas marka waxaan waxoogaa base ahaan ku aragnay calaamadihii ku darkii ku dhufashadii waxyaabahaas oo dhan wixii oo dhan si base ah qaabkaas baa ka excelka u isticmaali kartaa insha allah la soco cashirka xiga ee shanaad oo insha allah aynu kusoo gebagabayn doono levelkan aan ku gaari doono waana waxaan idkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.